ulnti gn dawaashna imahaleh wararkia warrkii tooska hayo cali waaweynaa wayaan waa gaanka gandamio dadaa iimaale ku bilaaba marka ugu horeysiiyo trabeelka wararka bariga dhexe xaaladiisu waad ogtihiin inay marba maraadameysa ay tahay mid colaadeed ilamarkaa daruuraha colaadda iyo marka noqoto dagaalada halkaas ka soconaya e u muuqdaan kuwa uun xaalada maraugasii daraya waxaana logu tilmaamay in dagaalka halkaasi kasii socdaa uu noqon doono mid kasii daraya waayo ma jirto ilaa iyo ha deerto wax baa layidhi gebi ahaanba muujinaya in ay tallaabooyin noocaas oo kalea ay dhaceen dhinaca kalena wadamada israel iyo ingiriiska ayaa qriya qriskua kadib markii la ogaaday in ahay-adda dhinaca sirdoonka israel ay ku dhejisay musqul uu isticmaalayey ra-isal wasaaraha wadanka britain waktigaasi boris johnson oo booqday israail gudaheeda qalabka wax lagu dhegeysto wararka ayaa sheegaya in qalab yar oo wax lagu dhegeysto lagu dhejiyey musqusha uu isticmaalayay netanyahu taasoo lagu tilmaamay inay maruma ka dameysa ay xumeenayso cilaaqaadka wararka ayaa sheegaya in ay dowladda israeil ay sameysay arintaas sida wargeeska loo yaqaano politico saddex sarkaal oo arintan ogaa oo maraykana la hadlay oo horey uga shaqeeya waaxaa sirtoonka iyo hay-adda fbi da ayaa la aaminsan yahay in habdhaqankan ee israiiliyiintu ay ku sameeyaan dadka xataa kuwa reer galbeedka iyaga sida weyn taageereyaasha iyo nacamlayaasha ugu ah islamarkaana y masqulahooda xataa a ugu dhejiyaan waxaa la sheegay arrintan ina marmarkase kor qaaday sidaa ay israeil ay u basaasto waddamada reer galbeedka kuwaaso xota iyago isi siiya marba marka ka dambaysa ayaa layii marba markadabesa waxyaalaha dadka dabcan loo yaqaano israil iyo wayaala ay ku sameyn karto ayaoo marba markadabesa soo baxayaan sida isral aysan cidnaba ha yaraate u xushmenin islamarkaana aysan u sharfin u qimeynin hinaca kalena balamfiiriyo wararka kale yowaaadauauniodhan iyo xogaha soo baxaya haatan wararkaayaa sheegaya in dowlada jamhuuriyada jabuti ay daneynaso in ay la heshiiso wadanka eritrea دولة جبوتي أي شكتين إن ديارو تاي إن سوء سوء حرير كدوان سيد أي كلا دا تريا kadib markii la sheegay in jabuuti ay qarka usaaran tahay godoomin kadib markii dowlada dalka ethopia ay go-aansatay cadaadis aa u xogan dowlada wakiilka joogtaae jabuuti e qaramada midoobe yheega in khilaafka xuduuda la alin e u hexeey labada dal lagu xalin karo wadahadal mar uu la haleyy sirka golaha amaanka qaramada midoobey maxamed sayid duule waxauusheegay in jabuuti ay doonyso inay ogaato meesa ay joogaan askarteedii oouuheegay inritria qabatay int lagu jiraykhilaafka uduua ka dhex jiralabada dallia askarteena maqan waa wax ku weyn qalbiyadeena qisaskooda waxay u baahan yihiin inay ogaadaan hal arrin ayuu yidhi jabuuti waxay diyaar u tahay inay dib usoo celiso xidriirkeedii eritarea sidoo kale waxay diyaar u tahay inay khilaafka xaliso iyadoo loo marayo wada hadal sida waafaqsan sharciga caalamiga ah ma jiro wax jawaaba oo kasoo baxday oaadowladda eritrea xidrhiirka u dhexeeya labada dal ayaa xumaaday tan iyo sanadkii labadii kun iyo sideedii markii labaodal hlaafeen khilaaf aasod dagaal mlrjabuutiwaaeritraku edysay inay ku maqan yihiin qaar kamid askarteeda kadib mark eritra abatay dagaaoday dalka jabuutitaso keentainsoomaalidu waagaas ugacanfidiso dhinaca kale eritra waala sheegay inaana jirin ciidamo jabuutiyan oo xabsi ku jira yaorku tilmaatay daindaabiyo ay wadaan dalalka reer galbeedka waana dhowr jeer sheegtay inwcgoobta ku dintay sanshuul kun laakinse wixii noolaa

soa eriteria ay ruxantay ayadoona sidoo kale sacuudiga u ekaatay inay taageereyso haatan wararka waxay sheegayaan in dowladda jamhuuriyadda jabuuti ujeedada ay ka leedahay arrintan dadejinteeda ay caddahay inay muujinayso baaledi

ethobia ayaa u muuqday in uu doonayo dhul bad galaangaleed ama waxa loo yaqaano de military ama navy pace military ah oo ah meel sandhig military oo ciidanka badda ah halkaasay doonayaan inay ku hayaan ciidankooda xogihii ugu dameeyey dunida iyo bariga dhexe waxay ka cusbaan ida hayaa marba marka ka damaysadaweeshana qiimahan ayaa nidiahayaa waxaana kamid a in ay dowladda dalka iraan ay sheegtay in ay burburi doonto dhammaanba goobaha gaaska ay ku kaysato iyo goobo kale oo ay leedahay israel haddii lasoo kartarraysto iyadoo ku tilmaamtay in natiijada ka dhalo doonta weerar kasta oo lagu soo qaado inay noqon doonto ayaa layidhi gami ahaanba mid aad u ballaaray dhinaca kalena markii ugu horreysay muuqaalo sii cadeynaya ayaa la helay sheegashadii markiiu horeysayba iiraan markii dambena ay warbaahinta reer galbeedka iyo talyaareer galbeedka caddeeyeen in burbur baahsan uu gaaray salligyadii dagaalka iyo militariga e israeil aan eego markaasi dowladda iran waxay sheegtay inay burbur aada u xoogan oo laga tacjabo isla markaana aysan kasoo kaban nidaamka samaiyadu ay u geysan doonto haddii ay in yar oo dame oo weerar lagu soo qaado ama seexada la geliyo ay idhahdeen goobahooda dhinaca tabarta iyo shidaalka ee waddankaasi uleya kadib markii la sheegay in hogaamiyaal dagaalka macaashayaala oo xisbiga jamhuuriga dalka maraykanka katirsan ay goobyaalayaan maalimii ugu dameeyey t v ga almayadiin ayaa laga sheegay in gebi ahaanba t ay noqon doonto taariikh hor leh oo qoronta waxaa ku dhacaa qabsadaha nidaamka qabsadaha ee gumeysiga abali iyo sidoo kale waaa lagu sheegay donsidoonka ee xiraxibrahaah <muchas> waxaana la yidhi waxaynu burburi doonaa

ka sheekee doono burburkii gaaday israiil inuu noqdo mid aad yo aad looga sheekeeyo oo aada yo aad u weyn ayaa lii dhinaca kalena warbaahinta dalka maraykanka ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay muuqaalo ay ka heleen sida uu burburka aadka uga xooganu gaaay goobaha milatariga ee wadanka iraan wna ataasooiraan gaysatay waxayna ku sheegeen in burburka aadka u xoogan ee muuqaalada a laga helay ay muujinayaan sida dowlada maraykanku ay gabi ahaanba ay marka horeysay o ga gabangaabsatay in wararka noocaaso kala la faafiyo laakiinse qaar kamid a warbaahinta dalka maraykanka ayaa sheegay inay soo gaadhay xogo laysku hadleel karo kuwaas oo muuqaalo muujinaya in xarunta loo yaqaano ay yidhahdeen tel nof ee dhinaca bartamaha israiila saldhigiga ugu weynaa halkaasoo ay ku xaraysnaayeen agabyo aada muhiim u ahaa ay burbureen waxay sheegeen ina tani muujinayso in dagaalka ama weerarkaisrael uu qaaday uu macno kala sameeyey taasoo ah dhinaca awoodda gantaalaha iiraan gaar ahaan hypersoniga inay ku jiraan qaababka nooca tumaatinta iyo bersiga ee loo yaqaano ay daeen rrmsat xarunteedii ku magaalada talavib ayaa la sheega in burbur aad xoogan uu gaaday qalabka kaytka loo yaqaano safarisk halkaas ay sheegeen in gebi ahaaba burbur a oogangaaay xaruntyaa ku taalyaceayburur lagasoo eegaamiban mi ugystoams toaaan diyaaradha dagaalka ay waxyeeloobeen akasidoo alea gantaalaha ay si weyn ay u halakeeyeendmkaabayaashi daaale ee dhinaca trirructr waweno loogu talagalayin ilalia xogaayoso ruufka oo dhan inay dumiyeen gurya dhan goorsii horeysana macadka daraasaadka dhinaca satellitlabis loo yaqaano ayaa sheegay inay tani muujisay aydaheen weerarku inuu kaduwan yaha k aledhinaca kale haddii a weerar dhinacau dhaco dacandunidaah sidee ayuu noqon doonaa shidaalku cirka ayu isu hareeri doon maxaasedici doona waa wararka aadii hayo ee dowladda lubnaan ee taagta daran ra-iisal wasaarahooda layidao nijaam kati waxa uu isagu doonayabaa layidhi xabad joojinta lubnan iyo xabad joojinta falastinaan lasku xidin aseyeeshe dowlada iran oy codka didmada aya mar naxabad ya riy waaa ridaya xibu xibuaya lacagtaiy qoka siiyawaaasiisa iran yaa yii israil duqeeya markii dagaalka ay ku bilowday falastiin iranbaa tiri sidaa daraadeed iran unba dagaal go-anka gaari kartalakin lubnaan iyo kooxdan u hogaamiyo raisal wasaarahan taagta daran ee ciidankiisii ataa maant dha la laayey ya waxba kaba gooyanim afegaawa sida somalia o kale mbasicay dowladnimadu mota waa inay noqotaa racicadolad lag shege prcichadda warkaa shirba soomaliya ka dhacaya maxaa ka soconaya nothinmta sheegeen midnimo somaliyeed laggama shaqeynayo

hadda dawladii mrxiligii shek sharif iyo xiligii farmaajo cirao kalenu hay waxaynu lahayn dowladnimo aan dhul badan haysan laakinse siyasiya awood badan asababna ra ayadoo ciidanka maraykanku ay joogaan ool kun oo ciidanka maraykanka bay awood w u yelata ina saarto idoladii eksharif ayad oo aanhal askari oo doladiy ala ayb aoya ar oresshabaabka saarto oo dhalinyaradii u mushahar aan la siin o ciidankii lagu dul abuuro dagaal lagu dul abuura baa la sameyi ti xilligii farmaajo maxa dhacday waddanka iyadoo uysan waddanku dhul badan xukumin oo dowladda soomaaliya aysan dhul badan xukumin ba maxaa dhacday waxaa dhacday in la sameeyo horumarkii ugu weynah siyaasadeed qaramada mdoobe unti laga doonto cunaqabatanti la mudeeyo ciidank kabixitaankooda la mudeeyo sabtarsimo wdanka laga saaro hawadii lasoo celiyo ynsomalinimadi kor loo qaado isku dhafki dadka iyo adolanimad dadka somal e dreemaan wada leeyihiin gulaha la gaaaba kmi cidanka la mudeelahaa damaicdank la iso xoogga dalka somaaliyeed tababaro wadamo loo furo wadamo kale cilaaqd lala samaysto

inay kasanaan aay xabadda ka joojiyaan ayay idahden warkaasna way sheegeen taasna waa shirkii ugu dameeyey ee had deerta soconayey waxaana la yaaba sidoo kale ah iyadoo sidan digdigtan ay socoto oo aad aragtaan sidan waxay idhahdeen waxaa keliya anagu aan taageerana hadday iiran yihahdeen dabcan isagoo weliba tegeyda magaalada bayruudod waa lagu dili karaa xataa muugta ay isagoo marayan lakiinse waxay u egtahay nimankan shiicadaah ee wadaadadan iiran haystaa in ay hatan ay soo ayhayteen isla markaan ay ka dhab tahay in ay gebi ahaanba dagaalkan ay ka dhabeeyaan oo usan noqonin dagaalkani mid sida muuqata lesmudarooriyo o dabcan ay israeil ay iska dhigto sidii iyadu ina wax walba ay gacansraynta leedahay runtsiina marka laga hadlayo israeil dagaalkan way ku jabto

wauuguulbuu meel ka raadinaya maka way kuleda waxaanu dagaalka u samayna ninkaa u dillay dadkayaga ayaanu doonaynaa inay ku soo noqdaan a adeen inay ku soo noqdan ba dhahdeen dhulka waqooyiga iiranna waa oga dhaaratay xila fur bay ugu dareen xitaa yacni waxay yidhaahdeen ku soo noqo mayso xisbullah waxaan leeyay xisbula xisbulla xisbullah way uga dhaarta xila fur bay ku dare waxay ku cad ku mareen inaysan ogolaad doonin ilaa iyo inta falastiin ay kusoo noqonayan dulkooda inaan tuulooyinkaas lagu soo noqon doonin ayaguna haddaba qiimaha kale wararka tooska dabashanimal in